xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sababta ay labada TV ee ku hadla afka Soomaaliga ee Som News iyo SBS ay uga mamnuucday inay ka hawlgalaan Soomaaliland. Waxaana arrintaasi uga warbixiyay telefishinka istaraagaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Axmed Cali, oona wax ka weydiinay sababta keentay inay xidhaan, inay sharci u mareen, iyo digniino ka horreeya xidhitaankooda. Waxaanu kaga jawaabay: waa run, shalayto waxaanu xayirnay, xayiraad la saaray laba TV channel, midna uu yahay SBS, midna uu yahay Som News. Sababa la xiriira wixii dhacay kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland isbuucii na dhaafay. Waqti xasaasi ayaa lagu jiraa, waqti waxaa lagu jiraa ay muhiim tahay isku duubnaanta iyo wada socodka, hor socodka muwaadiniinta Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Waa waqti aan loo baahnayn in bulshada la kala qaybiyo, waa waqti aan loo baahnayn in la kiciyo oo kacdoon laga dhex sameeyo Soomaaliland gudaheeda. Eedeysmo la soo eedeeyey labada channel, SBS iyo Som News, eedeymahaasoo ah inay bulshadii reer Sool iyo reer Sool keliya maaha Soomaaliland oo dhan run ahaantii ay yacni qorshaysteen inay khalkhal geliyaan, in ay dadka kala qaybiyaan, in muxuu ahaa waxyaaba u muuqatay sanadahan dambe in laga ilbaxay oo laga socday oo ah qabyaalad, inay dadka ku baraarujiyaan oo muxuu ahaa ay TV-ga ka sii daayaan. Sidaa awgeed waxa ay wasaaraddu door biday in wasaaradda soo taago oo arkayso oo maqlaysa inay u ogolaato in ay TV ama labada ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee ay u ogolaato inay bulshadii reer Soomaaliland midnimadoodii ay kala fawuqaan oo ay damcaan inay isburburiyaan. Marka wasaaraddu iyada u mas-uula in wax allaale wixii warbaahin ah ama wacyigelina jamhuuriyadda Soomaaliland loogu talagalay iyada u mas-uula ka mas-uula. Wacyigelinta iyo warbaahinta wasaaraddu ay qabataa waa tan horsocodka, waa tan fiican, waa tan caafimaad qabta. Wixii warbaahin iyo wacyigelin aan caafimaad qabin kana soo horjeeda ciidanka qaranka Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliland iyo midnimada ummadda Soomaaliland, waxa ay tahay in laga joojiyo, in laga daawado muxuu ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciddii iyadoo laga joojiyey ku sii wado dana in sharciga lala tigso. Digniino way jiraan, ha digniino way jiraan verbala afka, digniino afka way jiraan. Aniga kula hadlayaaba digniino afka u gudbiyey TV-yada, labada TV midkood day taas waa tay yiraahdeen. Laakiin hadda u tagtaan aad xafiisyada u tagtaan, waxay u badan tahay boqolkiiba boqol inay waraaquhuba yaallaan. Laakiin de wixii ay iyagu ay yiraahdeen muxuu ahaa in lagu loo qaato inay dad tahay boqolkiiba boqol mana lihi de been bay sheegeen. Laakiin de waxaa laga yaabaa in somehow isfahamnaan ay meesha ka jirto. Laakiin aniga ku huba in waraaqihii la diray waxaa horta la socota waqtiga lagu jiro, yacni hay-adaha sharciga intaa la gaarin waxaa ugu muhiimsan inaad qofku ogaado horta waqti lagu jiro, waqti xasaasiyan ku jirta sagarbis, waqti dadkeena la kala guurno, waqti lagu lumiyo la lumiyo maba aha sagarbis. Khasabna kulli kulli hay-adihii sharciga iyo maxkamadihii de waa la geyn doonaa kowde. Laakiin waqti xasaasiya lagu jiraa, and it is very important, aad bay muhiim u tahay marka u horeysa inaad qabatid meesha tuubadu wax ka socdaan, inaad tuubadu wax ka yacni suntu ka socoto inaad marka hore qabatid.
بابري مهمة. لكن معناه هذا ماها إن لمرين أنتي كلت دستور كورنيت إن لمرين معناه هذا ماها وقت حساسية للوترة وقت حساسية للوترة دقن كذا أي الله يشاء وحن أقدر يا دتك ديجانا ده قبل كسول وحن لها ولا ليال نبضوا وحفي عن ولا ليال أنا جيا إيو ولا الكي بابا كلا مبدأ أما كلا فكرة ما أكرنا لكن حضنا ولا لنا هيو لا بقفوا يسكنوا أيام منهن وحن لها هي نبضوا وحفي عن مجرته وحوها نبضوا وحفي عن مجرته وحدنا تستين وعن مركن هاي إن أبربر تاجتين إذا ما قرر كسومالاند لو ما نبهنا إن مدن ما سومالاند تي في يدو إشرايتكو يدك وروحهم كتشيل كا إن أي باب إيان لو ما بهنا ورباهين تروح على هاي وين أنشح مرتان ورباهينت إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.